kulankani ayaa ahaa kulanka lixaad kalfadhigiisa 15aad ee mudanayaasha golaha shacabka waxaana kulankan shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan waxa uuna ku furmay koramka xildhibaanada golaha shacabka 441 mudane waxaana lagu noqday ansixinta miisaaniyadda 2019 waxa cod gacantaaga loo qaaday ku noqoshada miisaaniyadda 2019 waxaana ogolaatay 118 mudane waxa diiday 15 waxaana ka aamustay 8 sidaas ayuuna ansax ku noqday waa sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka 2019 ka waxa qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa si qoto dheer ah ugu hadlay in wasaaradda maaliyadda aysan waxba ka qaban qaraarkii ay ka keeneen miisaaniyadda 2019 qaraarada baarlamaanka gaaray sanad ka hor December-taadii kale wax laga fuliyay iyo wax laga qabtayna ma jiraan wasaaradda maaliyadda ka qabatay dad xildhibaanaha oo qaaralkan fadhiyaan qaarna nasiib darro ay ku soo noqon waayeen kuraastoodii waxay leeyihiin muxuu ahaayeeto in la siiyo xuquuqdooda maamulka maaliyadda aan la raacin wasaaraddana lagu loo sheegayo inay ku dhaqanto xeerarkaasi oo lacag aan baarlamaanka ogolaanin inaanan la isticmaalin waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah habka uu xeerka miisaaniyadda ku lifaaqan ee lagu dhaqmayo waa shuruuc waaye haddii la jebiyo waa ugu dambeyntiina wasiirka maaliyadda ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha shacabka deymaha ayaan idinka waramaya dalka lagu leeyahay gudaha laga helayahay ee rejistar garaysan ee komitiga loo saaray ee qaliga lagu duugay ee la yidhi dalka soomaaliya waa lagu leeyahay kuwa dibadda waa isla garanay maalinna halkan baan idinka ima doonay sharcida gudaha waxa laga helaya waa 100 milyan weye hadeegada 100 milyan ayaa gudaha dalka lagaga leeyahay oo ay ku leeyihiin dad mushaharadii la siin waayey 2-3 sano dad askartaa ka mid ah oo 700 bilood leh dad kaloo soomaaliyeed oo masaakiin oo saalarigoodu aada hooseeya ayaa ku jira waxaa ku jira askarta cuntadeedii baa ku jirta intaa marka la isku geeyo la doon in la bixiyo waa 5-10 milyan oo dollar weyn 5-10 milyan dollar 4-10 kale waa dad soomaaliyeed Mukhtar Cabdi Aadan Television KSBC Muqdisho